wolanti wacan daawadayaal halkan waa somaali life media ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyaee soomaaliya iyo caalamka qodobada wararkeena aanin kugu haynana waxaa ugu waaweyna maamulka galmudug oo ka hadlay odayaal dhaqameed dhowaan isku dhibay al-shabaab qorsho cusub oo kasoo kordhay iyo shuruudo la sheegay heshiisyo cusub inay kala sexdaan al-shabaab iyo odayaashaas dhaqanka ku dhowaad laba boqol oo ruux oo u afduubna al-shabaab oo lasoo daynayo sababta ka dambeysa iyo qoorqoor oo go-aan adag ka qaatay ayaan halkaa kugu soo gudbin doonaa xogaha kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin oonana waaa kamiaowla malya oo sheegtay sarkaal sare oo ka tirsana al-shabaab oo deganaa aagga madaxtooyada soomaaliya in gacanta lagu soo dhigay haddaba sarkaalkan magiciisa xilliga la soo qabtay iyo go-aanka dowladda federaalk soomaaliya ayaan idin soo gudbin doonaa ciidamada t b l f ee dagaalka kula jira dowladda itoobiyana waxay isaga baxeen furimihii dagaalka ay ka dagaalamayeen muddo ku dhow laba sano sababta ka dambeysa iyo go-aamo hor leh oo kasoo baxay t b l f ayaan idiin soo gudbin doonaa khasaare kala duwanna waxa uu ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka deegaano ku yaalla degmada aadan yabaal ee gobolka shabeelaha dhexe halka ay ku sugan tahay xaalada deegaankaasi iyo xoogihii ugu dambeeyey howlgallada kala duwan ee ka socda dalka ayaan idiinsoo gudbin doonaaal muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer garey sianu elna saaxiiba idinkoo kale ah waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo lajaanqaadkiina soomaaliya life mediana sabiska reyb saara si aada ula socotaan wararka xisaal ee mar walba halkaan aan soo gelino haddii aynu ku bilowna mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa war cusub ka soo saaray odayaaldhaqameed saddexa oo dhowaan isku dhibay al-shabaab kuwaasi oo la sheegay iny al-shabaab kala hadlayaan soodaynta ku dhowaad laba boqol oo ruux oo u afduuban dagaalyahanada al-shabaab islamarkaana xilligaani ku sugan degmada xarardheere ee gobolka mudug waxaa la sheegay madaxda ka tirsan maamulka galmudug xilligan in ay dib kaga laabanayaan go-aan dhowaan kasoo baxay kaasi oo ahaa in odayaasha xilligaani aysan soo geli karin gebi ahaanba deegaanada maamul tilaabana ay ka qaadi doonaan laamaha ammaanka hadii ay soo galaen deegaanadaasi kadib warsaxaafadeed kasoo baxay wasaarada amniga gudaha dowlad goboleedka galmudug xiligan ayaa lasheegay qorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo kulan ka yeeshay arintan inay isla garteen in arintaasi dib looga laabto islamarkaana odayaasha dhaqanka oo dhowaan la sheegay inay dib ugu soo laaban doonaan deegaanada maamulka galmudug la sheegay in lasoo dhowey doono kadib markii la ogaaday in ku dhowaad ooruux xoriyadooda ay heleen oo alshabaab uafduubnaadhwr abalse shuruudo waaweyn ayaa u muuqdan markaaninay dib ula soo laaban doonaan shuruudahaasina waxaa kamid in beelaha qaar ee degaanada maamulka galmudug dega ay isaga baxaan dagaalkaay kula jiraan al-habaab sido kale shuruudaha waxaa kamid in lacaga badan ay bixiyaan waxaana dadka laafduubtay ay isugu jiraan odayaal caruur rag dhalinyaro ah iyo sidoo kale hween odayaal dhaqameedkan ayaana go'aansaday inay si iskoda al-shabaab wada hadal ula furaan islamarkaana dadkaasi ay kasoo daayaan arintan ayaana u muuqata in ay xilligaani odayaashu ka guulgaareen balse madaxweyne qoorqoor oo la malaynaya xiligan inuu ku adkaysan doono go-aankiisa ku aadan in odayaashaasi aysan soo geli karin deegaanada maamulka galmudug islamarkaana haddii la qabto tillaabo amni oo adag laga qaadi doono ayaa markaan la sheegaya in arrintaasi wada hadal ay ka yeesheen madaxda ugu sareysan maamulka galmudug islamarkaana la sheegay in odayaasha haddii ay dib ugu soo laabteen deegaanada maamulka galmudug la soo dhoweyn doono sidoo kale xooga somaali life media ay heshay ayaa waxa ay sheegayaan kadib markii aan la xiriirnay dada kusugan deegaanada qaayib iyo baxdo in odayaasha dhaqanka maalmaha soo socda ay kusoo wajahayein deegaanada maamulka galmudug kadib wada hadal qadka telefoonka ay la yeesheen waxgarad kale oo deegaanka ah horey waxaa soo baxaya warar sheegaya in odayaashan ay ku biraan al-shabaab islamarkaan aysan dib ugu sa laaban doonin deegaanada maamulka galmudug balse wax walba waxay isbedeleen markii la ogaaday in dad badan afduub u xirnaa odayaasha dhaqanka ay soo daayeen islamarkaana wada hadalo toosa xiligaan ay la fureen al-shabaab si kastaba ha ahtee arintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii go-aan ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxda maamulka galmudug ba lagu sheegay in odayaashani aysan kusoo laaban karin deegaanada maamulka galmudug mel walbo oo lagu qabtana tilaabo adag oo dhanka amniga ah laga qaadi doono arintan ayaana u muuqata xilligan in ay noqon doonto mid dib lagaga laaban doono islamarkaana waxaa sidoo kale socda qaabka xilligaani loo fulin karo hadalada iyo go-aamada al-shabaab ee odayaasha dhaqanka kala soo laaban doonaan labana oga arrintaasi inay suurtogeli doonto maadaama dowladda federaalk soomaaliya dagaal dhinacyo badan le ay kula jirto al-shabaab hagaag daawadayaal wixii xoog ee kasoo kordhah wararkeena iyo baraamishyadeena dambe ayaan inkugu soo gudbin doonaay markaana mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk soomaaliya ayaa sheegay in xubin sare oo ka tirsan al-shabaab isla markaana dowlada soomaaliya la shaqayn jirtay degana aagga madaxtooyada soomaaliya gacanta lagu dhigay islamarkaa dowlada soomaaliya waxa ay sheegtay in xilligan baaritaano kala duwan ay socdaan waxaana xiligan shaki weyn uu ku gadaaman yahay qaabka sargaal ka tirsan al-shabaabisaara dowlada soomaaliya uuku degana aga madaxtooya somaalia dowlalysa sitoos ka warhelin ninkan oo la tounsan yahay in xubin sare ka yahay alshabaab islamarkaan lagu qabtay gudaha magaalada caasimaee muqdisho sida ay xogo kala duwan okahenay saraakiildaka amaannoo xaqiijiyeen warar kala duwanayakasoo baxaya goobta lagu qabtay fafahinta waxaana xiligan xogaa helna ay sheegayaan in lasoo xiray islamarkaan lagasoo qabtay aga hotel vila rosislaa dhowr bilood kahora halkaas ninkan lagu arka sida ogiay timaamaa waaa sidoo kale saraakiisa qaarkood ay tilmaameen in xitaa aan looga shakisnan in wada shaqeyn laley al-habaab maadaama uuah shaqsi caan ka a aga madaxtooyada soomaaliya hay-adaha amaanka ayaana weli war rasmi a kasoo saaray arintn balse ila wareedyo kala duwan ayaa waay cadeyen in suaa laga weydinao xabigasidaxiliganayku suurtgasay indego goobt isaaraa wixii ka horreeya dowlada soomaaliya aysan xoga amni iyo macluumaadkiisa ku saabsanaysa helin sargaalkan waxaa la sheegay in lagu xiray godka jiracow halkaasi oo su-aalo kala duwan lagu weydiinayo isla markaana xubno sirdoon ay ku sugan yihiin macluumaadka aan weli si dhab ah loo xaqiijin ayaa waxaay tilmaamayaan sidoo kale in markii hore la geeya xarunta dambi baarista c i d da balsi ay soo saareen ciidamada madaxtooyada halkaasi oo ammaankeeda aad ay usugayeen xogo kale ayaa sheegaya in baaritaan lagu sameynayotalefon iyo sidoo kale xisaabaadkiisa ay muujinayaan in uu haysto lacaga boqolaal kun oo dollarka maraykankaah iyo xiriiro uu la sameeyey mas-uuliyiin iyo ganacsato kale saraakiil si dhow ula socota kiiskan oo magacooda laka gaabsaday in warbaahinta ay u sheegaan ayaa waxa ay sheegeen in kiiskana uu yahay mida xasaasi ah islamarkaana baaritaano kala duwan lagu samayn doono saacadaha soo socda waxaana sidoo kale jira baaritaano ay wadaan hay-adaha ugu sarreeya wadanka kuwaasi oo xilligaani nla baaritaanna ku samaynay akiil kala duwan oo ka tirsan dowladda soomaaliya kadib wixii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay hotel vilo rose waxaa bilowday baaritaano kala duwan oo hey-adaha ammaanka dhexdooda lagu sameynayo islamarkaana waxaa laga helay xogo iyo macluumaad muujinaya in xitaa qaarkood ay xiriiro kala duwan la lahaayeen al-shabaab al-shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay si weyn ugu dhex milantay hay-adaha amniga dalka iyadoo kale shaandhay weyna lagu sameeye islamarkaana falaqayayaashu ay sheegayaan in ay tahay n wadada keliya lagu heli karo xilligan ammaan iyo xasilooni maadaama loo baahan yahay in si weyn arintani looga taxadaro islamarkaana laga warqabo si kastaba ahaatee madaxda ugu sareysa dowlada federaalk soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo saaraya go-aano kala duwan oo lagu sugaya amniga dalka islamarkaana laga hortagayo waxyaabaha amniga qalqalgelinaya waxaana ilaaiyo hadda socdo tillaabooyin arintaasi lagu ogaanayo xagaag daawadayaal weli waxaad la socotaan wararka somaali life mid markaana ciidamada t b lf ee dhowrki sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay qeybo kamida dalka etoobiya ayaa markaan furimaha dagaalka ee mudadaas ay ka dagaalamayeen kala baxay hubkooda iyo ciidamadooda ayagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay nabada qaateen islamarkaana ay isaga baxeen dagaalka ay kula jiraan dowlada etoobiya dowladda federaalka itoobiya iyo madaxda jabhada t b l f ee ka dhisan waqooyiga dalka itoobiya ayaa gaaray heshiis nabadeed waxa ayna labada dhinac ku heshiiyeen in jabahada ay hubka dhigi samayso ciidamada federaalkana ay la wareegaan gobolka tigreeh ee dalka itoobiya warar soo baxaya ayaa sheegaya in jabhada t b l f hadda ay bilowday in furimaha hore ee dagaalka ay ku jiraan ay isaga baxaan isla markaana ciidamadooda hubki ay wateen ay ku wareejiyan dowlada itoobiya waxaana ciidankaasi la geeyey goobo gaar ah oo jabahadu si kaaraxyadu xilligaani ay dooneyso inay u degto madaxda ciidamada t b lf ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadooda boqol kiiba iyoay ka saareen furimaha dagaalka waxaana xusid mudan in ciidamada ay dejiyeen goomo cayiman si ay u joogeon halkaasi isla markaana looga gungaarayo heshiiska labada dhinac u dhexeeya waxaa uu sheegay sargaalkan u hadlay ciidamada t b l f inaysan ciidamadooda hubka dhigi doonin inta laga saarayo qeybo kamida gobolka tigre ciidamada kasoo jeeda dalka elitria sidoo kale ciidamo sirdoona kuwaasi oo si aada u maamulaya dhinacaasi itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay markaan ku faaraxsan tahay qaboojinta dagaalkan isla markaana wada hadal nabadeed ay dhinacyadan la gasho heshiiska hubka dhigista ay gaareen dowladda etoobiya iyo ururka t b lf ee dagaalka kula jiray islamarkaana dhowrka sano ee la soo dhaafay huga odoonsanaa furimaha dagaalka ee gobolka waqooyi ee dalka etoobiya ayaa waxaa weli sir rasmi ah u dhaqangelin heshiiskooda waxaana weli socoto wada hadalo ee naxal logu raadinayo culeyska jira gaar ahaan shuruudaha cusub ee t b l f ay ku xirtay inay hubka dhigaan waxaana jira xilligaani walaac xoogan oouu ka meujinayo ururka t b lf hadii hubka u dhigo in dowlada etoobiya ay sir rasmi ah ula wareegto ayadoo awood u sheeganaysa waxaana sidoo kale xilligaani soo baxayo xooga ku aadan in t b lf arintan ay ka biyadiiday ilaa ciidamada iliteria isaga baxayaan gudaha daalka ethoobia gaar ahaan gobolka tigre guud ahaan daawadel wararka aad kala socoteen somalia live media waa nageyntaas fadlan daawad muuqaalkana duug soo gaar sii sheergare si anola saaxiibo adinkoo kale oo ku mahadsantahiin daawashadiina iyo la janqaadkeena mahad sanadi